Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland Mudane Xasan Shire Abgaal ayaa Kormeer shaqo ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaana uu wasiirku u kuurgalay sida ay u socoto shaqada airportka, gaar ahaan xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee halkaasi ku yaala. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Buraan Maxamed Cabdi. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda waa uu heliyaan agaasiba ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo saraakiil kale ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Goobaha uu booqday wasiirku ayaa waxaa ka mid ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee customiska iyo sidoo kale xafiisyada canshuuraha biriga ee airportka. Wuxuu sidoo kale wasiirku soo indhaydheeyey habsami u socodka shaqada airportka, wuxuuna warbixino kooban ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi. Marka uu soo dhammaaday, kormeerka uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa waxa ka warbixiyey kormeerkaasi iyo ujeedadiisa. Agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Cali Sabatar. Muddaba wasiirku waqti hogaaminayo wasiir wasaaradda maaliyadda ayaa joogay gobolka Mudug, goobo badan baa la tegey. Maanta waxaan tagnay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf waxaanu wasiirku u tegey inuu ogaado indhaindheeyo xaaladda shaqada ka socota garoon, hadday noqon lahayd immigration, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadeed, hadday noqon lahayd HRN, dhammaan uu soo kormeeray shaqada iyo shaqaalaha inta uu soo arkay. Haddii allah awooda leedo, mar kalena uu ku noqon doona wasiirku insha allahu, si loo darso xaaladda garoonka, difaaciisa iyo ma garanaysaa waxna looga qabto wixii toban inay noqoto. Mar labaad ayuu ku noqon doonaa insha allah wasiirku. Maanta kormeerka iyagii inahaas ayuu noo ahaa kastam keliya kuma lihin. Kastamka garoonka waxaa looga heliya canshuurii berriga, waxaa uu heliya qolada magaraysha dadkaasoo dhan waa dad dakhli ka wada shaqeeya, si garba sanaan u shaqeeya. Wixii ka muuqdayna dad shaqaale iyo ciidanba diyaar u ah shaqadooda qabsanaya, hufan, warbixin wanaagsana bixiyey. Intaasaa nooga boqatay wasiirkuna talooyin badan buu ku biiriyey, talooyinkiina waxba la qaadanay sidii tahay u qaadanayaan. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.